aniga oo ah maxamuud abdi cabdillaahi kana mid ah mas-uuliyiinta shirkadda khayrmaal shirkadda khayrmaal waxaa la aasaasay 2005 shirkaddu waxay ka shaqaynaysay dhoofka xoolaha nool oo ay muddo badan ku soo jirtay oo ilaa 12 sano iyo ganacsiyo kale shirkaddu waxay caam ka tahay dhammaan geyiga soomaalidu degto oo dhan waxay markaas xoolaha u dhoofisaa wadamada khaliijka iminkana waxay ku soo kordhisay meheradan aad arkaysaan ee bagaashka iyo raashinka ah oo ay markaasi bulshada ugu bishaaraynayso inay dhismahaas iyo markaasi bagaashkaas kala duwan iyo raashinada daruuriyaadka ay ku soo kordhisay waxaan bulshada ugu bishaaraynaynaa in shirkaddu markaasi ay soo kordhin doonto waxyaabo kale oo ganacsi ah oo ay markaasi hore u sii socon doonto insha allahu tacaala shirkaddu waa sidaas bakhaarkan waxaa laga helaa waxyaabaha bagaashka noocyadiisa oo kala duwan iyo markaasi raashinka aad arkaysaan sida bariiska baastada burka iyo wax allaaliya wixii ay markaasi bulshadu u baahan tahay oo dhan waxaan bulshada ugu bishaaraynaynaa in bakhaarkan ay aan soo kordhinay uu markaasi qiimo dhimis ballaadhan uu u sameynayo bulshada oo ay ka jabnaan doonto sidii ay hore u ahaan jirtay maasha allah bismillaahi raxmaan raxiim walaal baqaalku aad buu qurux badan yahay aad buu wanaagsan yahay kalyaan fiicanna wuu yahay dee walaal maxay heedee kolley waa bahaar banki baan madiyo alaabtan iibsa alaabtanaan ka iibsanay aad buu taqfiidkiisuna u wanaagsan yahay dee maasha allah alaabtuna aad bay u fiican tahay labaad wuxuu leeyahay bakhaarkan wuxuu dheer yahay qiimo dhimis aad u ballaadhan oon dhulku bakhaarada kale aan la mid ahayn aad iyo aadna cuntadiisana uga fiican tahay waan karsadaa kan salkan aan ku karshaa meerada kan aan ku karshaa xaafadda waan ku karsadaa hudhallada kale looma doonto bariiskan aan karshaano halka halkaad ka soo ibsataa la yidhaha qoor walba bakhaarkan loo soo tilmaama